heshiiskana wuxuu daaran yahay in lagu soo gaadhsiiyo oo muddo lagu siiyo inaad kaga guurto wadooyinka suuqa waaheen wadada u kacda bridge-ka hadhuwana iyo wadada dhinaca city center-ka galbeedka ka marta inta wado u dhaxaysa ee u socda bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi ayaa laga guurayaa dhammaan dadka degan suuqa waaheen ee ku ganacsada dariiqyadiisa waxaynu ogeysiinaynaa inay ka guuraan laga bilaabo maanta annagoo waqti siinayna ilaa iyo kowda bisha soo socota shan iyo toban maalmood ayaa ganacsatada wadooyinka ku shaqaysta loo qabtay qaranku wuxuu go'aansaday suuqa waaheen wadooyinkiisa gabari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi dhanka doontabaha ka martee in la banneeyo ganacsatadu ha yaraado ha dhaxo ha weynaado waxaynu u eegnahay inaynaan tashan karayn sidaa darteed qaranku wuxuu go'aan ku gaadhay in laynoo taliyo muwaadin sidaad og tahay gubashadii suuqa waaheen waxay naga soo gaadhay dhibaad u weyn oo ilaa maanta aynu la halgamayno inaynu ka soo kabanno qaranku ma doonayo inay dhibtaasi soo noqoto waxaanu samaynayaa wax kastoo suuragala ilaahay inaguma soo celiye si aan dhibtii ka dhacday suuqa waaheen mid la mid a aanay inoogu soo noqon waxaa la samaynayaa wax kastoo suuragala waxaa la qaadanayaa go'aamo qarqadhaadh ogeysiiskana wuxuu daaran yahay in lagu soo gaadhsiiyo oo muddo lagu siiyo inaad kaga guurto wadooyinka suuqa waaheen dhowr face baa hawshaa loo geli doonaa iclaamkan imika wuxuu khuseeyaa wadada jidka wadnaha marka aad joogto wadada u kacda bridge-ka hadhwanaag ama kaalintii basbaas dhinaceeda marta iyo wadada dhinaca city center-ka galbeedka ka marta inta wado u dhaxaysa ee u socda bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi ayaa laga guurayaa taasoo macnaheedu yahay marka jidka wadnaha ka dhaqaaqdo ilaa aad ka gaadhayso dooxa waddo kastoo jidka wadnaha ka dhaqaaqday oo labadaa waddo ee aan soo sheegay u dhaxaysa ilaa ay dooxa ka gaadhayso waad ka guuraysaa labadaa waddo dhexdooda waddo kasta oo galbeed u socota ama bari u socotana waad ka guuraysaa albaabka guriga dhisan ee daarta ah ayaa lagu ekaanayaa sidaynu wada ognahay khasaarihii weynaa ee qaranka soo gaadhay iyo ummadda somalilan waxaynu ku tashannay sidii aynu uga kaban lahayn waxaynu dhisannay suuq qurux badan oo badhna uu inoo dhowdhow yahay badhna uu dhexda inoo marayo waajibaadka ka dhalanaya iyo howlaha ka dhalanaya daraaddeed baynu halkan saaka isku wargelinaynaa dhammaan dadka degan suuqa waaheen ee ku ganacsada dariiqyadiisa waxaynu ogeysiinaynaa inay ka guuraan laga bilaabo maanta annagoo waqti siinayna ilaa iyo kowda bisha soo socota si ay uga tabaabushaystaan oo ay u eegtaan meelihii ay u guuri lahaayeen muwaadin waxaanu ku leenahay ka tabaabushayso waaheen iyo hareeraheeda waa la bannaynayaa diyaaruma nihin khasaarihii hore inoogu dhacay inuu dib inoogu soo noqdo balaayaduna waxay madax la qabtay leedahay mise la qabta male maanta madaxaynu qabanaynaa u diyaar garooba nowtiisku wuu soconayaa shan iyo tobanka cishaba qof walba goobtiisa loogu imanayaa ka dabaabushaa si laysleeyahay shan iyo tobanka maalmood waxay ku eg yihiin kowda bisha may ee soo socota maalintaa wixii ka bilaabma ciidamada booliska iyo dabdamisku waxay amar ku haystaan in ciddii waddada loogu yimaado ay qabtaan ciddii waddada ku ganacsanaysa
أي شرعي هورجيان قاصت هذا سوق يبقى ضم باو فرمي وح فرمي يوم مش هنقوله هذا ما بيش على بعض فرمية سوق واهن برايفت كها إدرس كوكار كولها وهل كي يقول يقولوا كل سنة شري صدق طبق لقاني جاي وح فرمي وح فرمي سوق هدوناك وح فرمي سوق لورين شري حبيب سنتيارة وح يدين دياره كلا سوق يدي هرو حيك هريك بنان دي حرشات دي تاي يا دي تاي بمحوها إنشي سوق يضع عين كاسي يدي كيدي يلن مو هدين قوان كمان تهلك لقص شيء وقوان لقو إلالين أيو هنتي هذا هنتي ده قنص دياش كلا واهين كل شوكتا يقول هان هنتي ده قرن كبا كوميشة كتمرتو استوقف شقين يا إن كران تدو أيها تو ميدد كوب بهين يهين ميد بد قبتا استلمر كانا قنص جوا ده قيب كنا قطا وحنو قيب كهين قوان كان وحن فريا شركة ده كران تدي هرجيسا إن قيب تاسو ديار قربان سين هراوجا ولا هذا اللي